بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عن داود يال يدغستيال وحدكو سودواتان برامج كمدس الشعبك وحليا دان وكله اتكلا سعوتان شبل تيفي ايدا عد شبل مقدشو وافري لباتانك جولاي احد وحان كويغي دونا برامجك مدحونها الجمهوريات فدرالكا سوماليا ايا سفر كيسي تودوباد وقو ام ببحي مانتا دالكا مصر هالكاس ويقو بلابطي بوغش الرسمية قرون كادن عده وحا مدحونها كوسي سقوتي مسؤولين كتر سندولة دا فدرالكا سوماليا قاهرة اي وحا وكراكو مدونا ديجيس مصر عد فتاح سيسي قرال فلا سوماليا كسو بحي وحالقو شاقي إلا بدأ مدحوين إيه كوضا هالي دونان حرير كان قوتادا دير إيه قاهرة إيه مقدشو عرماها كلا إسلا سوقادي دونان نوحا كاميدا إسكاشي قال لبدأ الدولوديد إيه وداقان وإيه قومي بسدتا هاي دينا عواح براشادا هادا بس إذا ورقتا إن مدحوينه أبوحو مصر بوغشادا سوغا بلابت مدحوينها سيدي ورقتا تاليا مركي دبلو دورتشاني طبان كيمي دور دل أيو اسكو مراي إمارات كايو كبلاباي تركيغا إرتريا كينيا جبوتي إيا تنسانيا أيو بوغدي محا فائدة هو صومالي وجرى صعبالة دان محاي لتاهي شعبك صوماليين لسمها حكومة دو عصو محا ديبو ديغاي وصامين مكويشين سفرد مدحوينها فلانقين قودة يانكو صامين دونا برامج كا فرسمدو ومحمد قلتي فيغا إذا عدى عبد الله عاتو ايا فرصة مهنية اريقنا با عداني سودو بادا hagaag markale kulanti wacan qaybaha hore ayaa si aan baqadaya dooda waxay ku adantahay sidee waragtaa booqashada madaxweynuhu ugu ambabaxay masar oo dalka Soomaaliya xiriir kale leh waa dal carbeed dabcan Cabdi Fitaax Siisi ayuu wada hadalay doonaa madaxweynuhu hore waxa uu booqday Imaaraadka Turkiga Djibouti Kenya Tanzania Eritrea masar waxay noqonaysaa dabcan dalkii toddobaad ee uu booqanayo madaxweynaha maxay la tahay shacabka Soomaaliyeed aragtida barnaamijka waxaad iga soo wacaysaa 07764844 facebook comment ayaad igu soo qoraysaa aragtidaada magacaaga iyo meesha aad joogto hayeeshee daawadaha ugu horeeyo barnaamijka iyo telefoonka dhageystaha ku jira dabcan ama daawadaha koowaad assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh maali wanaagsan waa kugu soo dhoweynaya dooda adaa ugu horeeya madaxweynaha qaahiro u baqoolay markii Arusha iyo Tanzania uu ka soo laabtay sidee waragtaa safarada madaxweynaha oo muddooyinka ugu dambeeyay uu ku bixinayo diblomaasiyadda ee caalamka safaradaas madaxweynuhu
وكب حي هرت هاي لك هاي لح ما أنت تدوق تاع زعم الصديق لايو أنت تدوق سفر أرت وحين بسوق كردينا يا طب علي إذا ما حبونا إذا ما دانك تجوا إن أبو المدرة واقصي تدري الآلة إن جدها أريمه هذا المحلية لكن ما لحينا وقف الضاي هدينا دور طيب ورك سفر لكن heshiiskii dabcan balanqaadkii ayuu ka dhabeynayaa oo ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah dalalkii oo tagay heshiis oo la soo galay Eritrea kamid ah ciidamadii Soomaaliyeed ayuu ka soo xog waramay Tanzania marka deeqto dalada bulshada bariga Afrika ayuu codsigii Soomaaliya geeyay Kenya xiriirkii ayuu kala hadlay qaadkii dib loo bilaabay Djibouti bilada lagu gul doonsiiyay arimaha soo idin soo kuma muuqda madaxweynaha dadaalkiisa ee diblomaasiyadda biladu waa fiican tahay in la isgudbiyo laakiin waxaan oran lahaa horta balanqaadka madaxweynaha oo ahaa Soomaaliya heshiiska dunidana heshiiska way fiican tahay in waxa uu habooneyd in arimaha gudaha la xaliyo amniga sidoo kale magaalada shubay ay ku soo dareysaa dhan baabiyo inta dambeeyso sidoo kale madaxweynaha waxaan u rajaynayaa horta guud aan u rajaynayaa Soomaaliya waxaan leeyahay safarada badan horta anay lama habboona qaadsan gudaha arimaha Soomaaliya Soomaali heshiiska marka la leeyahay horta gudaha inay horta deganaanta la fiican tahay oo markaas dibadda marka la aado Soomaalida gudaheeda baa fiican tahay waayahay maxaa ku baaqayaa marka gabagabadii adigu waxaan ku baaqayaa horta Masar hadduu aaday madaxweynaha maanta Itoobiya ayaa ishaayo waxaan leeyahay horta faragelintaas Itoobiya nafarkeeda waxaan inay waa maasta telefoonka ka go'ay Facebook-ga iyo saaxiibada doodiga la qayb galaya Axmed Sheekh ayaa ugu horeeyo waxaanu arkaa sax ayuu ku soo koobay doodiisa Facebook ayuu ku soo hadlay waayay Sakariya Jirre assalaamu calaykum wa calaykum assalaam intaa buu ku soo koobay waayay Cabdikaafi Saciid Maxamed safarada madaxweynaha ee isdaba joog ah waxay salka ku haysaa halku dhigiisii ahaa Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah wax weyn bay iiga dhiganta in dawladda cusub inay saxiix dhow la yeelato ama saaxiibo dhow la yeelato dawladaha caalamka waayahay Axmed Sheekh dalka waxaa ku xukuma madaxweyne Xasan Sheekh ka dambeeya aad baa u mahadsan tahay asalaamu calaykum magacaygu waa Axmed Maxamed Jaamac oo jooga magaalada Kismaayo waan soo dhaweynayaa laakiin waxaa fiican in la hufuliyo waxa lagu heshiiyo telefoonku waa liigu jira hayeeshee waxaan ka hormari doonaa qoraalada kale waayahay asalaamu calaykum shabeel tv magacaygu waa Hani Xaaji Yuusuf safarka madaxweynaha mid wax soo kordhinaya ma ahan waa uun iska soco waayo masar wax dan ah nooguma jirto waxa wanaagsan madaxweynaha inuu joogo Muqdisho oo uu dhiso xukuumad waqtiga waa dhamaaday aad buu imaansan tahay dabcan hani saaxiibada kale oo neegi doona telefoonka halo asalaamu calaykum wa calaykum asalaam wa rahmatullah aad baan ku soo dhaweynayaa magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysaa dooda barnaamijka waa joog Saciid Cabdi waxa soo wacay gobolka Shabeellaha soo gaar ahaan Afgooyi Saciid madaxweynaha diyaarad uu ka qaatay garoonka waxa uu ku sii jeedaa Masar oo booqasho uga bilaabatay maxay kula tahay booqashada Qaahira ee madaxweyne Xasan Sheekh waan waxay ila tahay wax macna daraa ma aragtay maalin buu yimaadaa hal maalin buu joogaa maalinta labaadna waa baxa ma garatay haye safarkaana waa safarkii toddobaad waa ma fahantay haye ala safarna waxa ku bixi kara diyaaradda la kireynayo wafuuda daba socota qarashaad u farabado ma fahantay haye waayay Saciid Cabdi iyo Afgooy jooga telefoonka ka go'ay waa rajaynayaa inaan dib isku haleeli doono oo doodiisa wadan doono aragtida kale maalin wanaagsan marka hore maalin wanaagsan waa ku soo dhaweynayaa xagee ka soo hadlaysaa marka hore barnaamijka masala cadan wadu waa Cabdikaafi qodob ma ka soo hadlaya Cabdikaafi waa Xasan Kaafi dabcan saaxiibka barnaamijka aragtidaadu maxay tahay Masar iyo Soomaaliya xiriirkooda ismaxa kala socota adiga wallahi Masar markaan ka hormariyay madaxweynaha safaradiisa dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku badalay lix safar
أو كم حد يقول لها عن بريس كان هاي هو عالم إنتبه وأنت سبوا قصة سمي هشيسيا بريس بقى سبعة كلاس هي حتى طبعا بريسنا حياة طيب بريس ده أمني الصومالي إنتبه المهوينا والوب وادني ده يعني شيء دي بلانقات كيسينا طيب كهاد إنه الصومالي ده عالم كهشيس كلا ده كدينا إذا جريه إذا هشيس سمي مركا أديان وانصور وين يا بلع وحوين بينا وغد الصومالي ده إن مصر يسمالي العلاقات ويشان سهل كنما السبيان وان دل أولان هاي صلماء إنك اللي رابنا هايس مسلمين من غدا حيثو هشي سب تحكمين سب من غدا حيث أدو ما سنت حسن كافي ويا هاي فيسبوك هي صاحبة برامج كلاقي بقل يا أيان آدي دونا ويا هاي حسن بشير وحوليها وانسود وين يا سفر كمدحوينها هند عصب لي شعب كالصوماليات مصر ما حي نو هيان سؤال بيسوي دي برامجك وما حسنت هاي ان عبد الرساق احمد مدحوينه وقتك دلك او سعوداليو انت باف ما دلك او سعوداليا انت ابو سوقره دبعا واي هاي ان نور يره وحانو اركا خلد بولي هاي اسد معلن والقرن او فيسبوك كسو غلا وحول السلام عليكم شباب لطيفي مدحوينها سفر كيسا ووح وناكسن سوماليا ها إسراعضو قل عرقتي دكا له تليفونا دا ددوينها هالو السلام عليكم هالو مالي ونكسن تليفون كحيقا يداو دا كجرة مدقستا كجرة السلام عليكم عليكم السلام شباب مالي ونكسن حقيقة سوال لي ساولا لبرامشك شوك لوغال ورصة نغض السهروي ويا سهر وحدي على سعته دودة سفر كيت تضباد أيوم مدحونه وبحاي جرون كمقدسه ودرات كقاعدة قاهرة وتجي سيدا كل مغطى عديقة والله عداني وحي إلك هذا أمد الصومالي ده من إيه سنة وإذا رجعت أو وحفهمت إن إيه سواح صح عين ولا دريني كلا عرنت بركة حاول ملك مرت عديقة هو إسكسوت وكرجة وكون دانسية أي أتمنى كنا عارف إنت لكن هذا هذا كل يوم هذا هواي صامعني هواي أنا هاي هذا شو مش أنت صاقع عيرة هذا قصدي أو أبيك عشرة دونا يا المين قراء مثلا ما يدكش أمدن صار أمدن خاص عمل ذي خاص كلاك اللي أنت عندهم لكن مركا ده يقتل دونك وقبل أو حرير بكرة حيا إن صومالي معامل كده دبدي هجاجسه مدحوينه هشيسه يو هذا هذا الله والله يشو دقيس عالم كا سو صومالي هشيسه دونيدن هشيس لها قيف كما حضر كي مدحونا بلغات كي سي دورة شاكو واتصح ولا واتصح اشيح وايا اجون كتيري اجميرة صلاة حيثو لكن وحاوا يتضبط مصر او حرير وحادرين يتساقر شكو بحايو وقتي قمانت اللي جوغو وشي ادونا نسيئين ادو عجون كينا حرير لسمي سنين بلارت عليك اسلس بيريد المدسنو هاي ادي دولة دان واسلا مقيمين بلكي امن دي سوار وقتي من أبيك وبعدين كانوا جاهين يسون إن خذين إيمال بابوريا هرت وضبط الغنعة فرق دولة ذي مش هيدا أو دولة منا جرو دولة دي ما هي أكثر مرك مرك عادي بيصير وعادي بواس وقتي هذا محد عدوم كوحرج لا توصل ما تسع مرك دولة جرس أو بسن أو أمل أو وحلاحظ بس كي عدو سجاي سد وحد ولا تيجي جرس مرك أسعد عادي عدوم تسع شير عالم كصاح رن كتاع لما تيجي جنب الحوينا إنه تيجي عالم كصاح إن أدمي اللي هشينه مد شيء نفس القناة وحصحة لكن بالمرصة عليك استجاجي عداني وحواي مدحوينة وحارا الله هين ورمدحوينة إلهي صعب صع إلهي بري وحواكا ويدينا نوى البوشي وإلهي الرعيي ببري كل حسابتا مدرع هو يدا أو شيء وبد بجاري بقول بجوف الشقب الله دري وإلهي كل حسابتا مدرع إلهي أغعب مرصو حالا من دين تشاقنا على النور نسينا عواي وحا أسمينا وحصحة معهن أدمي ذا وحواي عداني دولها عالم كدك شعب تاعها لحساب تمام صومالي وحوا وح لحساب أيضا هذا قلب تطلوا للدولة ذا عوريا قايد بحويني وروح قلب تام ذا منحلي ولا جعليا وانا صماء اللي جعليا وح وناس وح لحساب تمام ما لدكيا وش يوكل قوين قوين يا بقتي إياه وح أنا أيق بن أوجي أدون كل حوا دولها دولة مو شيء يا شعب هنا وح لا يدرس هود مريو قرش كدولة كبر حياة هود مريو أول ما يشان حوالا في عن واحد في عن مؤمن dalka waxa uu samayay dalka waxa ka qabto adduun waxa ka qaban karaa waay hay sara wa mahsantahay aragtida kale aanu gudbi doonaa facebook saaxiibada ku soo hadlay waxa kamida laab salax shan sano
ee la soo dhaafay adduunkii aan la culownay ayuu soo xaal marinayaa ayuu ii soo qoray dabcan laaf saalax ayuu ku soo galaa facebook aragtidiisa ku mahadsan yahay waayahay mawliid cabdiraxmaan waa macno darro iyo khasaaro waayo lacago malaayiin ah ayaa ku baxaya marka mawacna madaxweynuhu waxay ahayd inuu dalka gudihiisa wax ka qabto ayuu leeyahay mawliid dhankiisa waayahay maryar ruun assalaamu calaykum safarada madaxweynaha waa sax aad bay u mahadsan tahay maryar ruun maxamed mukhtaar assalaamu calaykum shabeelle waa idin salaamay marka xigta madaxweynaha safarkiisa waxba ma soo kordhinayo waayahay maxamed bulshaawi assalaamu calaykum walaal safarada madaxweynaha waa mid aan wanaagsanayn sababtoo ah ummadda soomaaliyeed waa dhiban tahay marka waa inuu wax u qabto ummaddeenna lacagaha safarada ku baxayana waa in dalkeenna wax loogu qabtaa aad buu u mahadsan yahay waa saaxiibada qaar ka mid ah facebook-ga ee barnaamijka aragtida kale iyo daawadayaasha halo assalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu afka cadaan ayaa ku salaamaya aftaa macalin iyo filam aad baan kuu soo dhoweynayaa cabdi fitaax badanaa badanaa halheeskaadii buu ahaa safarada madaxweynaha kii toddobaad ayuu maanta u baxay ma halheeskii baan adnaa marka cabdullah aada u mahadsan tahay horta badana badana waay laakiin aniga aad baa usoo dhoweynayaa safarka madaxweynaha oo aada u batay waxaan rajaynayaa inuu qaato biladdii duulimaadka mataqaanaa maadaama uu hadda ka hor bilad kasoo qaatay jabuuti inuu haddana uu macnihi uu shirkadaha duulimaadka uu ka helo bilad inuu noqdo madaxweynaha ugu biladda badan aan rajaynayaa golo wasiire iyo dowladna looma baahna cabdullah saanay noogu tarantaaba konton wasiir iyo mushaarkoodii lacagtooda lama haya cabdullahi saanay ku fiican tahay waayahay dhinaca kale markaan muhiimadda eegno madaxweynaha toddobadii safar uu galay mid kastaa macno ayuu xambaarsan yahay kenya markaad eegto qaadkiiya la soo celiyo maanta diyaaraddii ugu horreysay waa ay soo degtay kadib laba sano ama saddex sano oo halkeed uu ku jira khaadka tanzania codsigii soomaaliya ee bulshada bariga africa uu geeyey jabuuti biladaa lagu guddoonsiiyey eritreya laftigeedii waxuu kasoo xog waramay dhaqyadii soomaaliyeed intaasoo dhan wanaagga safarada madaxweynaha ay xambaarsan yihiin masar maxaa ka filaysaa adiga cabdi fitaax masar waxaa ka filaya iyadana mataqaana hub iyo dagaal inuu nooga imaado iyo ethoobiya aan siga celinno waxyaa badanaan rajaynaya cabdullahi waa madaxweynaha waa ku dhacsanaya aniga aada ola dhacsanaya safaradiisa aad baa mahadsan tahay cabdi fitaax oo finland jooga oo barnaamijkeena qaybgalay balse markaan qaybaha dhexe hagaaga saaxiibayaal qaybaha dhexe ayaa la socotaan barnaamijka madasha shacabka dadweynaha telefoonada iyo aragtidooda ayaan ku noqon doonaa halo assalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu walaalkeyga cadaane waa ku salaam waa kaa qaaday barnaamijka hore u gal qaybaha dambe ku dhawaanaynaa maxay kula tahay adigu aragtida barnaamijka booqashada madaxweynaha iyo qaahira wanio tan booqasho lama dhihi karnio toddobo safar meelay u socoto ma naqaana xasanow filada fadhiisa waa laga kari laayaa ma garad waayahay laakiin markaad eegto diblomaasiyadda
in xiriirka la wanaajiyo Soomaaliya macaamilkeeda ay dibadda ay ku qotomaa fila Soomaaliya qoraalkeeda waa sax way fiicantaa taas yaa xiriirka xumaaday oo la toosinayo Masar iyo Soomaali bad iyo xuduud iyo hadba ma lahane sidee xiriirkood u xumaan karaa sidaana loo toosi karaa war wadanka abaara ka jirta siduu asaga afkiisa noogu sheegay uu dhahay dad baa tabaaleysan dhibaateysan dib jiro magarate markii ilaa ay haddartaan uu xalilayaa safaradan calaa safarki meeqa ku baxayso uu baxay uu kusoo noqonaya waa la xisa qofka bini-aadamka maskaxdiisa inuu kaarlo waa magarate xasan sheekh mar mar yuuna dhihin waddanka abaara ka jirto marna yuuna asaga duulitaan ee fadhiisa filadan joogna laga kar weyn waayahay aad baa u mahadsan tahay aragtida kale saaxiibada ugu dambeeya waxaan kaa codsanayaa inay soo koobto qadadka ayaa aada loo soo buux dhaafinayaa qoraalada facebook aada u badanna waa soo koobi doonaa halo asalaamu calaykum halo waayahay qadadkan ku noqon doonaa facebookga asalaamu calaykum shabeelle tv galab wanaagsan shacabka soomaaliyeed meel walbay joogaan magacaygu waa cumar cabdulaahi oo jooga muqdisho waan soo dhaweynayaa safarka madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud qoraalka oo dheer intaa ka koobi doonaa saaxiibada kale masar soomaaliya waxba uguma xirna soomaaliya iyadaa heshiis ahayn sida baahaladii iscunaye ayuu soo qoray dabcan aragtidiisa waayahay arman saak okay magacaas ayaan iloobay dabcan iyo saaxiibkaas aragtidiisa axmed saag wuxuu leeyahay tiisa daryeelaha tug kale ku darsada dalkeenna aan hagaajinno intaan xiriir caalami ah ku mashquuli lahayn waayahay saaxiibada kale waxaa ka mid ah maxamed daahir madaxweyne xasanow waxaan ku leeyahay waan kuu joognaa dad badan oo marti ku ah waxaana tahay mas-uul ka waran xaalad waayahay aad uu mahadsan yahay cabdullaahi xaaji madaxweyne xasan sheekh 4 sano oo waxqabad la-aan ah intaabuu kusoo koobay aragtida iyo telefoonada asalaamu calaykum calaykum asalaam cadaan waa ku salaam waahin doo sweden joogto aad baan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka qeybaha dambaan nasiib isku yeelanay dooda maxay kula tahay safarka madaxweynaha iyo arrimaha masar walaalo waxaa waaye horta adduunyada waxaa waaye nin gurigiisa gubanayo guri kale wuxuu hayaa walan way fahamsama waa la socotaa cadaan iyo soomaali galbeed in la galay oo dagaal ka dhacay oo dad badan lagu laaday meeshaas loogu faragubtay xasan hadduu yimid xataa kama hadlin waxaa leeyahay heshiisyuu soo gala heshiisyada uu soo galo ma noo sheega ma noo soo bandhigay mise keligiisan baa iska socdo dee annaga ma hayno heshiis uu soo galo uu leeyahay fila soomaaliya afhayeenkiibaa soo galay waana uu soo bandhigay markaad eegto eritrea heshiiskii lagu saxiixay kenya 11 qodob uu ahaa fila soomaaliya shir jaraa'id ee qabatay afhayeenkii madaxweynaha arrimahaasi cabdikariin cali kaara faahfaahiyey oo shabeelle iyo warbaahinta la hadlay dabcan fila soomaaliya fila soomaaliya way ka warbixisay dabcan heshiisyada madaxweynaha wuxuu ka bixiyey waa u wada jeednay walaalkay ma ifahantay haddii uun la iska hadlaayay dee waa gooni magsoontahay bo waa gartay ma ifahanta soomaaliya dhanaa wada fiirsanaysan u dhahay balaa wax idiin sheegto marka maxaa laga su-aal marka la weydiiyey buu xanaaqayahay nin xanaaqaya oo isaga danba meel ka caraysan oo meel ka gubanaya waxbuu ka jawaabay hada waa bixi karaa qofkan xorugaay meeshuu rabo aadi karaa laakiin ma aha in lagu afgabaadsado soomaaliya heshiisa dunida la heshiis soomaaliya gubanayso galbeed soomaali galbeedaa gubanayso xamar soomaali dhexdeedaa gubanayso runta maa lusheegaa mise beena halka muxuu ku jiraa markaa hindaadiga tala maxaa soo jeedi lahayd gudaha soomaaliya aniga waxaan soo jeedinayaaba iska yar waxaa waaye wuxuu gubanaya ha gubto aan wada fiirsana leh waaseekada waay aad baa u mahadsan tahay hinda oo iswidhen barnaamijka uga taxan oo saaxiibada ka mid ah qeybaha kale iyo dooda asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullah waa ku soo dhaweynayaa qeybaha dambeynu joognaa magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa dooda barnaamijka walaal waa sidiid oo qofka ka go-ay waa daay ibant haye dooda ma la socotaa saaxiib saaxiibo waa sidiid cami waa marka waxaan leeyahay anigu waxaan aaminsanahay safaradaasi leeyihiin uu micno daraa oo waxba aan sheekadeynin ma garab haye
وسفران كتر جمال من دلقة إدارة أمود الصماليات حتى أرسل أي أقرار كلام ديكرا مقرد معاك باغل أي مكا أدون كنوا جولة فرنبا دوا مركا وحنو ملاينا يا أفرطان سنو إنو كل ما يشان دونو بقولي اللحل المصدري لحل الجولة إنو قصو قرار دونو أنا تاسوان أنا واكا إنو قرار سكي سهرمان سنت ورات واي هاي واي مهاسن تاي وكو مادعيني يا وحنو قد بكرا قفك كله gunaanadkii barnaamijkan soo gaarnay shabeel TV iyo raadiyaha aan kala socotaan baraha bulshada Facebook iyo YouTube sidoo kale soo dhawaada dhamaantiin haalo assalamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh abdullahi adani adigii farsamada saaxiibada shabeel ay u saarantahay dhamaan intii ka qayb qaadatay dhamaan waxa leeyahay galab wanaagsan wanaagsan oo wacan abduqadir magacay dhameester aan aad iyo aad Cabdi Qadir waaye aan degmada Hilway ku sugan saaxiib barnaamijkan ka dhageysto aan runaantii cadeeniyo waxaan dhigi karnaa runaantii safarada madaxweynaha anaga dalxiis baan u aragnaa hadaanahay umada Soomaaliyeed oo Muqdisho ku sugan aan runaantii madaxweynuhu dalxiis buu ku jiraa waxaan la yeeyay fursadahan dib dambeyn isu soo mari doonin ayuu macnaha jiraa adduunka wuxuu rabaa inuu isku soo sawiro maahan wax qabad maahan ma fahanta waye hay sababtu maxay tahay in ujeedada fil Soomaaliya ka hadla hagaajinta xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya ayuu ku qotomaa Soomaaliya fiisa horta Masar iyo Soomaaliya xiriir gooni ah oo ka dhaxay ma jiraan laakiin Masar macnaa Soomaaliya hubay u keenay jirtay ay ka iibsan jirtay isku laydo horta hubkii ay isku lay jirtay oo macnaa madaxweynuhu u soo fasaxaya xogeygiisa boorsadiisa uu ka soo qaadanaya maahan dan umad Soomaaliyeed horta uma aadin marka waxaan dhihi lahayn madaxweynuhu hantida Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed oo maareeyay mas'uuliyadda uu yahay hantida uu qarashka uu ku bixinayo diyaaradda maalin markuu yimaado maalin uu joogo maalin dambe uu duulaayo horta inuu umada u dhowro mas'uuliyadda mid tahay marka waxaan dhihi lahayn marka madaxweyne umada horta inay ku sheegsheegto safarkaaga ay sheegsheegto oo ay sa taageero kale taade ma hisiban islaaya laakiin intaa sheegsheegaad ka rabtaan u maleynaya adduunka la kulmayso marka waxaan dhihiin madaxweyne umadu dalka aad baa u mahadsantahay gunaanadkan soo gaaray Facebook laba iyo hal yaragtida dadweynaha dabcan barnaamijka Maxamed Faarax Abshir Xasan Sheekh waxa ka muuqda degdeg safaradiisa kuma dhisna cilmi ama diblomaasiyad waa cadiifad iyo laablakac ayuu soo qoray aragtidiisa cadar ciise asalaamu calaykum cadaani madaxweynaha qabyadii ayuu dhameystiray bay leedahay cadar cabduqaadir aad dhinaca facebook cabdirisaaq geystir ayaa ugu dambeeyay facebook dabcan waa cabdirisaaq axmed jaamac oo jooga magaalada cagaaran ee gobolka mudug waxaan leeyahay madaxweynuhu sax ma aha inuu dalka oo abaaro iyo amni darro ka jiro uusan soo magacaabin wasiiradii inuu iska baashaalo dabcan waayo wasiirada waxaa soo magacaabaya ra'iisul wasaaraha qofka raacsan doona asalaamu calaykum magacaygu waa Salaad Axmed walaal hadii aan ka hadlo safarada madaxweynaha waa muhiim waayo dalka ma aha isku faham dadka isku faham ma aha madaxweynaha waxa uu ku jiraa howlo shaqo oo dalka muhiim u ah qofka ugu dambeeya xagga Facebook dabcan telefoonka dadweynaha haalo asalaamu calaykum gabagabada barnaamijka iyo qofka ugu dambeeya maanta haalo asalaamu calaykum telefoonka igala soco walaal magacaaga meesha ka soo hadlaysa barnaamijka walaal magacaaga Cali Faarax Cali waaye waxaan ka soo hadlayaa galbeed Gurceel Gurceel sidee lagu yahay marka hore Caliyo taadi aad lagu nagsan walaal hayaado ii soo koobaya safarka madaxweynaha ka waran maxay kula tahay adigu wallahi cadaaniyo safarka madaxweynuhu dadka iska hadlaya waxaan ka hadlayaa dad oo gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada ka hadlayo dowladnimada waxba kaba yaqaaneen diblomaasiyada waxba kaba yaqaaneen aragtidaada kaalay marka aragtidaadu dhigtay dabcan barnaamijka Caliyo waa sii gelaya dalka farmaajo wuxuu ka hadlayay farmaajo baa dib loo saxayaa madaxweynuhu inuu safro oo uu hagaajiyo xiriirka dibadda oo Soomaali heshiis iyo dunida heshiis la ah oo yiri dunida heshiis la ah oo hadda madaxweynuhu ku taqan yahay ma fahantay waa gartay laakiin wasiiradii iyo dowladdii wali lama dhisin hay'adaha dowladda dhinaca ka waran gudihii ayaa wali tafaraar ku jira Caliyo
ما شاء الله وحدة فرارق ولا لا مثلاً حياتها دولي دوا شقين عيان جرجر كيف شقين عيا مالي دوا شقين أمني دوا شقين عيا في سن وسارة إنه برا وسيرة وسارة سالة بسوبيا حتى الشيخ محمود وبقر كبل كان وهرب ما شاء الله وحاسيات دجن يحسنوني يدل دجن السياسة الدين كعالم كذا ما كفر حي من حويان تقول دجن هاي آد باو محسن تعالي آد باو محسن تعالي قرعيل قل قدود قل مدوغا يقصوا عبرامج كساقا قدام بيه وابها دي مدرسة شعب كودن له أمان الله